Hotelka Dalo ee magaalada Burco waxa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay xogayaha qandaraasyada qaranka xisbiga mucaaradka wadani oo uu dhawaan magacaabay gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaana munaasabadda ka soo qayb galay badiba haldoorka waxkaradka iyo aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanada wasuulkani la magacaabay Injineer Xuseen Xasan iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka wadani ugu horeynba halkaas ka hadlay waxkaradka aqoonyahanka dhalinyarada iyo marsharafti qaybaha kala duwanaa ka soo qayb galay munaasabadaasi waxa sidoo kale iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka Togdheer iyaguna soo dhaweeyay xogayaha qandaraasada qaranka ee uu dhawaan magacaabay gudoomiye Xirsi Injineer Xuseen Xasan daanu nahay anagu beesha xogayaha ama Sambuurba waxba gagaban mayno in badan baanu gagabanoodo kabaraad diidnado meelaha isku nabnabnay maanta waxa caawa waxa naga go'an inaanu nahay xisbiga wadani inaanu la shaqeynayno oo taageerayno oo arriya adduunba aanu kula shaqeynayno ayaa naga go'an munaasabadan iyo casho sharaftan loo sameeyey xoghayaha qandaraasyada xisbiga wadani Xuseen Xasan Jaamac waana soo dhaweynaynaa waana ka hambalyeynaynaa xisbiga wadani waa taageersannahay reerkan leya Ibraahim Sheekh Saxaal ergaabo min Burco min Hargeysa waa u dhannahay hawsha hay-ada sidaas hal loogu taagayay xisbiga haddii ilaa idmo waa loo diyaar waana lagu caanashubayaa insha allahu ilaahay inuu waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay inuu xisbiga si wanaagsan oo nabadgelya leh inoogu soo saaro xogayahana waxa weeye anba faydniyo waxba ay farin buu yidhi waxa weeyaan Xuseen ilaahay xisbiga waa ku garabgelayaa iyo hawsha uu wado iyo xogayahan qandaraasyada intaba ilaahay waa ku taageeraya annana waa ku taageersannahay xogayaha Xuseen oo la magacaabay haddii ilaahay ka dhigo taageerada xisbiga iyo soo saaristiisuna halkaa maxamuud digay bay taallaa diyaar baa loo yahay xuseen deewa wasla dahabe oo kulmiye garan waayey oo ka luway oo dabadna wadan ilaahay garasiyo heshay horta kulmiye waxaan leenahay ilaahay qalbiga ayay ka reebo sawiriye iimaan qolada wadan waxaan leenahay war dahabaa heshayna ku faraadayga xuseenna waxaan leenahay annada ilaas muujiso dee aad la soo baxdo wacdarahaagii oo xisbigaa quwadda dee aanu kugu rabtaagna aad ku biiriso oo ku soo saarto madaxweynaha ayaamaha dhow u harsan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan labada wadee taageerayaashaaga aad u keentaa laga rabaa madaxda suburki guuray kulbiye dimereyaha loo fura xogayaha qandaraasyada qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waana garab taaganahay waxaan leenahay caawa waxaan taagana ninkii tol yar baa tabaabacaye tolkaa uu ku garab taagan yahayna Xuseen oo taa ku biyaab runtii Xuseen waa nin dhalinyaro ah mudakar ah aqoonyahan ah degan deegaanka iyo bulshadeenu ku xidhan tahay waa runtii waa nin saameyn ku leh gobolka gudoomiyaha xisbigu wuu ku mahadsan yahay inuu qiimeeyey dadkii ku habboonaa in waxa weeye xisbiga qayb ay ka noqdaan Xuseen iyo ragga la midkaaba waxaynu u baahannahay inaynu xisbiga ku soo dhaweyno waxaynu u baahannahay inay qayb ka noqdaan badbaadada qaranka inaynu badbaado ka shaqeyno oo niyadeena iyo codkeena iyo cuudkeenaba meel u wada jeedino Xuseen Caawa halka waxaan ka qirayaa inuu yahay nin uu urkuci roola oo wax badan og oo runtii waaye araga xilka loo igmadayna ka soo bixi kara xisbiga laga magacaabayna wax badan ku soo kordhin kara Injineer Xuseen annagu in badan isku galaas baanu ahayn isku iskuul baanu ahayn muddo badan baanu isnaqaanay runtii waa dhalinyarada gobolka aad iyo aad ugu firfircoon waana dhalinyaradii xisbiga kulmiye ka tirsanayd ee active-ka ahayd ee kulmiye garan waayey runtii kulmiye isagoo qudhamuu garan waayeyna wuxuu garan waayey dalka oo dhan iyo dadkii uu xilka u hayay buu garan waayey maamulkiisii iyo maarayntiisii buu garan waayey aqoonyahan Injineer Xuseen Xasan Jaamac xogayaha guud ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga wadani runtii Xuseen waxaan leeyahay nin loo baahnaa baa tahay waa ku soo dhaweynaynaa waa uga mahadnaqaynaa magacaabida uu sameeyey waxaanan ilaa weynaan u mahadnaqayaa beesha iyaduna halkan fadhida ee Sambuur xafladda agaasinkeeda qaybta ka ah insha allah wada shaqeyn fiican baa rajaynaynaa xogayaha cusub ee qandaraasyada Injineer Xuseen Xasan Jaamac aan leeyahay ku soo dhowow baaweynta xisbiga wadani Xuseen wuxuu ka mid ahaa raggii foolaadka ayaan wada shaqeynaynay 2017 markii la caleema saaray madaxweynaha maanta talada la aanbaday ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa raggii bundhigaha oo ahaa gobolka nagala shaqeynayay maantana waxaan ogahay waxa uu ku soo biirin doono xisbiga wadani waxaan leeyahay ku soo dhowow
عدودي على نجارة مغنيد حسين حسن شامع وينها بليننا وأنا ينود عيننا إن لا يحلك الله درين خو كي كصبحو نقوى إن الله قبرينا حسبي كان وطني وأنا آذق ما هذا غي حرسي ورد لي رميدا وريق صبح حسبي كي جريي سجن وين ما هذا غينا وأنا لسوق الوريونه ملك للي هاي ما دلي يرضو نوى مستقبلك يحوكي يا هنتي تلقن ولها وحينو الرق ولا ترتار مينا عدة أور رئيس الدولة هذا كافور يريسا هن قطنا ليرض عدالة من خلا ترتار مينا أنا وقبل هان يو مامل هان با وانا تهر قرر أنا قام مامل خي جي هو ما تعاول قبل هو ما تحدا يجي هو حس بيقف كي هر قرر الله ما قام با تاني هو أي حكم أي هو ما تحدا يجي ما تحدا هان هو بسوا دوين يا واقو احترامي قبل هان ماكو احترامي أم في سقيسان كحترامها. بحيسكون هالكاسي كبجبدي كهالله حجياها قن دراسة قرن كحزب كمعارض كودني. إنجنير حسين حسن سقون بلن قاضي ينوليس دون ومرشح مدحوين حزب كمعارض كودني يسيدو كلا. قدوميها حزب كاسي حرص علي حج حسن. يوم هذا غيا ما ذا هذا حزب كا. وجوه الرجال قدوميها حزب كا. يوم مشرحة عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عيره. إيه قرتي ما تينا كم بتلاح الكل. إلى هنا وحكبر يا ينو نظام إذا كجش غيو دناها. حسبك كان بينك يدور الشدة كدي بدأ رتشين يوينان ومضى وش غين دونه إن شاء الله تعالى وانا يكون بهالسنين حلك وين أي قرتين مضى ضرقنك بالشدة ديجانك لما أنتي بعاد يعاد يعاد باني تكون ما هذا غير كل مية وح النقطة حسبك وجهري ديجانك إذا كان ديجا بلا تكريتو وح النقطة حسبك وجهري أنا وكل مية وما إلى هذا وأكير هالمامة يا ده بيرجو هران يرهاي طول مية أنا إلى هذا يبيك wuxuu noqday xisbiga ugu horeeyay ee aan deegaankayga wax allaale wax wax qabad u sheeganeen buu noqday muddo ugu dheerna dalka xukumay dawladii hore ayagu dalis bay ku jireen dimuqraadiyeey bay ku jireen nidaam fadhiisi bay ku jireen waxaan dhisi doonaa aniga iyo deegaankayguba anagoo midaysan oo isku dhaw waxaan dhisi doonaa madaxweynahaanu malaynayno inuu yahay ninkii ugu habboonaa ee ka saari laha dalka مرحلتنا وكثير عبد الرحمن محمد عبد الله وحنديسي دونا وانوديسي دونا قدوميها حسب جوادني وحنكلو عضين دونا ونصو ساري دونا إسلا حسب جوادني وحنادو قفر حين عن كيمي ميل لجع عريسان يهاي قدوميها عريسان ومدحوينها عريسان وسراكين شدولة حلال كهيا عريسان ودت كديجامة ودرجين بعريسان وانينينو عريسان بان كيمي وعلى صوغ علي ميلو ذلي هاي ولوك فرح سي هاي ودوكو ودميت اي هين وعن رجيني انا دغال كيكيلي دون هاكا وغور ريسا انا كابيلي دونين هو يمال با دوكو هاي لها فرتي ديفان ايلي انا وحالا فرتي يمال كيجي يو وعلى روحي نمكا كلسو بنيه مانا ايدينا نغو اركينا لو بريلو ولجيستي وحنا نبوتشين دونا وحي كجو يان دالك وانا لارك دونا أيال إيجي دعالي بخاري تلفزيون كاسهن برو أيال لي عبد الله CBA TV مقالة برو